بسم الله الرحمن الرحيم وجيدو مقعابيد حبناها قدقة فرسامة ايكا شاقين ايا قابان قابادا شركة قولها وضا تشيقة قران رئيس الوزارة حكومة جمهورية فدرالكا سوماليا مركو أركي قضب كساقال إساقاشانات ايا بقولاد اي دستور كوميلغار كاي جمهورية فدرالكا سوماليا مركو أركي باهيدا اللوقب إلا مقعابا قدقة فرسامة اوكا كوبان حفيز كرئيس الوزارة دولد قبلاديد حبناها كا دولد فدرالكا ايا قبل كبنادر markuu arkay magacaabida xubnaha ay soo gudbiyeen madaxda dawlad goboleedyada xubnaha ka dawladda federaalka iyo gobolka banaadir markuu tixgeliyay habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020-2021 ee heer federaal iyo gudiyada doorashada dadban ee heer dawladaha xubnaha ka ah iyo dawladda federaalka ee lagu saxiixay magaalada muqdisho 1 October 2020 gaar ahaan faqrada 2 ee mabaadiida markii uu xeeriyay mudnaanta ay leedahay qabashada doorashada hay'adaha dastuuriga si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka iyo u gobol xaaridda shiray isugu yimaadaan golaha wada tashiga qaran kaasoo lagu dhameystirayo wada hadalladii arrimaha doorashooyinka u dhexeeyay dawladda federaalka dawlad goboleedyada xubnaha ka dawladda federaalka iyo gobolka banaadir qodobka koowaad magacaabid ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu magacaabay xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeeya qabanqaabada shirka golaha wada tashiga qaran ee dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka iyo gobolka banaadir waxaana ay kala yihiin sida tan kow xildhibaan saalax axmed jaamac wasiirka dastuurka ee dawladda federaalka labo xildhibaan cabdullaahi abuukar xaaji wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka soomaaliya saddex maxamed cabdiraxmaan dhabanacad wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka puntland afar cabdulaahi cali xirsi timcade wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka puntland shan xirsi jaamac gaani wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka jubbaland lix mursal maxamed khaliif wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka jubbaland toddobo cabdi maxamed jaamac waayeel wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka galmudug sideed aadan cusmaan xuseen qoryooley wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka galmudug sagaal axmed madooba nuunow wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya toban maxamed abuukar cabdi wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed kow iyo toban maxamed cali caadle wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka hirshabeelle laba iyo toban caasha khaliif maxamed wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka hirshabeelle saddex iyo toban basma caamir axmed guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka banaadir afar iyo toban xiiray axmed rooble xogayaha gobolka banaadir qodobka labaad dhaqangalka magacaabidda magacaabiddani waxay ku dhaqangalaysaa isla marka uu saxiixo ra'iisul wasaaruhu waana uu saxiixay waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee dowladda